gobolka geeska afrika ayaa la filayaa inay ka da'aan roobab mahiigaan ah inta u dhaxaysa bilaha abril iyo juun ee sanadkan sida ay sheegtay xarunta saadaasha cimilada ee urur goboleedka igad xaruntan ayaa digniintii ugu dambeysay ay soo saartay waxay ku sheegtay in saadaasheeda ay muujinayso in la filayo xaalado fatahaada inay ka dhacaan dalalka gobolka geeska afrika oo soomaaliya qayb ay ka tahay roobabkan ayaa noqon doona kuwa mahiigaan ah oo da'aya inta lagu guda jiro sanadkan bartamihiisa kenya iyo jabuuti ayaa hadda waxaa ka curtay roobab xooggan oo durba geystay khasaaro burbur dhinaca waddooyinka ku saabsan gobolka geeska afrika ayaa sanadihii ugu dambeeyey la tacaalayay xaalado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen abaaro roobab xooggan oo fatahaado sababay iyadoo saameynta isbeddelka cimiladana arrintaasi loo sababayay sida laga soo xigtay xafiiska qaramada midoobay ee isku xirka arrimaha gargaarka bini'aadamnimo OCHA ugu yaraan 479 qof ayaa ku dhintay gobolka geeska afrika waxaana ku barakacay 5 milyan in ka badan kuwaasi oo saameyn ay ku yeesheen roobabka El Nino ee ku dhuftay Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Uganda, Burundi iyo dalal kale intii u dhaxaysay bilihii Oktoobar iyo Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Soomaaliya ayaa 5 sano ee lasoo dhaafay abaaro xooggan ka dhacayay waxayna saameyn ay ku yeesheen kala bar muwaadiniinta waxaana soconayay dadaallo xooggan oo dowladda hormuud ay u tahay kuwaasi oo lagu baajiyay sanadkii lasoo dhaafay inay mar kale ay macluul ku dhufato dalka Soomaaliya. abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.